deggan gaar ahaan bulshada xaafadda Hodan oo maalmahan culaysku saaray qaas ahaan soona shir kale walaalayaal ilaahay nabad ha nasiiyo waxaan leenahay nabad ku seexda cid duulaan idinku soo ah oo xagga dowladda aan matalayno ka socota ma jirto waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey hadday yihiin mas-uuliyiin iyo haddayd yihiin kaabayaal mas-uuliyaddaas kaabayaba inay ilaahay uga cabsadaan colaadda ay dadka dulgeeyeen colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn ayna yaqaaniin waxa la isku hayaa ma ahan wax qof kaliya uu leeyahay waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeedana qof gacan maroojis ku keeni kartaa ama ku qaadan kartaa ma jirto waxaa lagu heli karaa oy ummadda ku deeqdaa wada hadal is afgarad is ixtiraam isla ogol marka dadka xiisadda kicinaya oo dadka shacabka qalqalgelinaya dadkaas ilaahay uga cabsadeen dadka mas-uuliyiinta ah ciidamada darajooyin ka gaaray oo sheeganaya ayagoo darajada sheeganaya inay dadkii maatada ahay oo la rabay inay waqtiga kuleylka ay dhibaatada la qaybsadaan oo kuwa aan afur karin afur siiyaan oo kuwa aan iskoolka aadi karin ay ka bixiyaan colaadda dulgeeyana waxaan leenahay nasiib darro ayaa halkaa ka muuqata dib uga laabta arrintaas ilaahayna uga toobo keena dadkaas aada dul tagteen oo shacabkaana cafis weydiista ilaahayna cafis weydiista waxaan leeyahay walaalayaal waqtiga lagu jiro waad ogtihiin culaysyada jira ma ahan in colaad la abuuro qofka carabkiisu ka abuurana keligii ayay insha allahu ay keligii ayay ku noqon doontaa ilaahay idankiis ilaahay hortiisana waa la tegi doonaa waxaan leenahay colaadda ha la damiyo waxaan leenahay amniga ha la soo celiyo waxaan leenahay walaalnimo ha la abuuro dadka colaadda u tafaxaydan waxba ku heli maysaan waxna ku imaan maayaan waxaan leenahay kadega wanaagga usoo jeesta wada hadalka usoo jeesta wixii aad tabanaysaan wada hadal ha lagu dhaliyo intaasaan rabaa inaan maaragtay waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynaya dadka dhibaatadu meeshaa ku gaaray wixi dhinta allah u naxariisto waxa dhaawacaana allaha bogsiiyo aada iyo aanan uga xunnahay xanuunka ayaan inla wadaagaynaa waa ka xunnahay in dushiina la yimaado in lagu dagaalamo in laydin qaxiyo raalli ahaada haddana raalli ahaada ilaahayna naga cafiyo wixii maaragtay dulmi ah dadkana allaha soo hanuuniyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.